maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Nigeble ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay isla markaana u bilaabay dhismaha sariibada weyn ee magaalada Gable. Munaasabadan lagu dhagax dhigay dhismaha sariibada weyn ee magaalada Gable ayaa waxa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gable Yusuf Ibrahim Gedi, maayarka magaalada Gable Shucayb Maxamed Muuse, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gable iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gable Yusuf Ibrahim Gedi, waxa uuna soo dhaweeyey dhismahani sariibada ee cusub. Waxa inoo bilaabmay amase maanta inoo bilaabay dee weligaba inoo socotay horumar. Dowladani waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Waxaan reer gabiiray aan leeyahay daawada waxyaabo badan baa soo socda oo dhismayaala. Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay kala goola deegaanka go'an tahay in ay wax kasta oo arrimaha bulshada ah sida ugu dhaqsaha badan leh wax ka qabtaan. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa kolley waxaanu joognaa sarimadii sare ee Gable. Maalmo ka hor ma bilo ka hor waxaanu halkan isugu wada joognay saxaafadda iyadoo ay nooc kale tahay macdalka qaabka ay tahayna hadana lagu dhex ganacsanay nolosha caadigiina aanay ka suurageli karin. Ummadu un ilaahay ilaahay un ilaashanaya bay maaragtay ummadu aan ku ganacsanaysay ayaa hadrunta. Marka markii kulley aanu aragnay waxa meesha yaalla waxaanu wadnaa bilicdii magaalada Gable. Waxaan doonaynaa inay noqoto meelaha lagaga dayda Soomaaliland bilicda inay noqoto sariimada qurux badan oo standardkoodu caalami yahay oo qaybta hilibka gaar u xidhan. Laakiin waxaan leenahay intaa magaalada kusoo jeeda labada gidaar u dhexaysa in la baneeyo oo qofka guri dhagaxa hordeganina guriga dib u galo, qofkii baloor bannaan ka soo horreeyaana uu baloorkii dib u galo oo baloorka laakiin waddada la baneeyo si aynu baarkan u yeelano. Marka taasi waxa weyn bilicda magaalada inaan hagaajino oo Soomaaliland bilicda magaalada nagaga daytay haddii ilaahay ilaahdo. Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakol, xildhibaan Mahad Maxamed Xaashi, xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhismaha sariibadani. Maanta waxa dhagax dhig iyo bilow waayo sariibada marka qorshe la dhagax dhigayo bilowgiisu u dambeysay. Maanta iyadoo socota oo seeskii la qoday ayaa dhagaxina la dhigaya. Mashaariicdani maanta Gable maanta waa maalin qiimo u leh. Dhagax dhigayno sariibadii weyneed ee degmada Gable, halkaasoo baahi aad u fara badan ummadda reer Gable ay u qabtay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bismillaahir rahmaanir rahiim. waxaan maanta halkan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda ILO oo naga caawisay arrimo badan oo ay ka mid tahay sariimadan maanta aynu joogno iyo sidoo kale wadooyin fara badan oo imanka soo cabiraynayba. waxaa aad nooga caawisay hay'adda ILO, aad baan ugu mahadcelinayaa. ama wax runtii dib haddii loo xasuusto asbuuc dhaweed halkan sida ahayd iyo maanta siday tahay runtii waa maalin ay difference badan u dhexeeyo xagga caafimaadka, xagga hadday tahay dadkii meesha ku deganaa. jecelna siyaasaddu inay noqoto daliil ku qotanta xaqiiqda, daliil taageersan waxqabadka. sidaan codkayga ku helayno inuu wax ku helayna waxa weeyaan annagoo waxqabadka la garab istaagna wixii xunna sheegna. waxaan jecelahay waddada qolada gacanta ku haysa. sidoo kalena waxa uu maayarku maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha hal waddo oo 500 oo kilomitir ah islamarkaasina dhex marta gudaha magaalada Gable. dhagax dhiga waddadaasi oo uu ka hadlay maayarkuna waxa uu yidhi wuxuu sheegay waa waddo 500 kilomitir ah oo iminka doonayna bilowna insha Allah. waddadaas sare bay la bilaabmaysaa hal mar ee la baneeyey, tanna waa la bilaabaya. waa Maxamed Juba, shabakada wararka ee Mandeq News, Gable.